dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan saydhay baaq ka soo baxay dalalka ugu hodansan caalamka ee la isku yiraahdo G7 kaasi oo ku aadanaa wadahadal laga galo xiisadda kala dhaxaysa Itoobiya wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 ee Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Japan, UK iyo waddanka Mareykanka ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo Itoobiya inay furaan dhammaan marinada wadahadalka si looga hortago inay xiisadda u dhaxaysa ay sii fogaato waxaan walaac ka muujinaynaa heshiiska iskaafgaradka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ee lagu dhawaaqay January 2024 waxaan ku dhiirigelinaynaa Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay sii furnaadaan dhammaan wadooyinka wadahadallada si looga hortago in xaaladdu ay sii xumaato iyadoo lala kaashanayo saaxiibada gobolka Midowga Afrika iyo iyadoo loo marayo xidhiidho laba geesooda si waafaqsan sharciga caalamiga iyo mabaadida madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wadamada G7 iyadoo ka jawaabaysa qoraalkaas ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay sheegtay inay soo dhaweynayso adkeyntooda ku aadan nabad iyo xasiloonida geeska Afrika iyo Soomaaliya si kastaba waxay meesha ka saartay wadahadal ay la gashay Itoobiya Soomaaliya waxa u heelan tahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka waxayna aad u doonaysaa inay xoojiso wada shaqaynta ay la leedahay wadamada G7 iyo saaxiibada kale ee caalamiga si loo xaqiijiyo nabadda iyo barwaaqada waarta ee geeska Afrika si kastaba haata wadahadal la galay Itoobiya ayaa ah mid aan suurtagal ahayn ilaa ay ka noqoto iskaafgaradkii sharci darrada ahaa ay la gashay Soomaaliland ayna muujinayso ixtiraam buuxa oo ay u hayso midnimada madax bannaanida iyo mabaadida faragelin la'aanta ah ee Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya soo saartay heshiiskii dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxay wada gaareen labada waddan kowda bisha January ee sanadkan 2024 safkaradku qorshuhu in heshiis rasmi ah loogu beddelo muddo bil gudaheeda ayaan ilaa hadda dhaqan gelin iyadoo laga joogo ku dhawaad 4 bilood waxaana muuqato cagajid dhanka Itoobiya oo la kulantay cadaadis caalamiya macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargees kadib dooro 0 oo xidmada casriga ah ee Kaynaan waxaa kale oo biribirkaaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees kadibna dooranaya number 1 Kaynaan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kaynaan oo kuu shaqeynaysa muddo 24 saacadood ah